سلام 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 جعلنا السلام شيارا لنا وباسم السلام اتقينا هنا لتجعل يا رب أيامنا على هذه الأرض بشرى السلام Peaceful, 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 peace Peaceful, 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 peace We made peace a symbol of ours In the name of peace we gather here now Oh Lord, please make these days of ours On this earth filled with peace Salam, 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 salam Salam, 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 salam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعشر كيني لو يتمناد عشر رضي تحانها هاي قرام ركا انو كهد لاني عشر كوح انو كهد لدونا مانتا عرفهم كو انو سوش يقني انو ياي كلمة مركا فعل كوحكا شاكتا اما معنا فعل كلية وحكو دارتا انو كسوق احني اي انو كهد لدونا نعيديس arfeebku wuxuu qaybsamaa noocyo badan laakiin waxaanu ka soo qaadan doonaa ilaa afar nooc kamida in ka horeyn soo qaadanno waxa weeyaan arfeeb of manner arfeeb kale leedahay this arfeeb is arfeebiyadani answer waxay ka jawaabaan the question su'aasha waxay ka jawaabaan how sidee ay ka jawaabaan haddii maqasho arfeeb of manner These are fabulous are fabulous and answer waxay ka jawaabaan the question su'aasha how we ka jawaab marka how sidee sidee waxa loo qabtay marka waxay noo sheegaan are fabulousani sida shay loo qabtay bay noo sheegaan tusaalahan aamina gabadha la raaytis waxay u qortay wax clearly si waadax how sidee aamina waxu qortay clearly si waadax dhammaan ninku agti ruuxu u dhaqmay well si fiican hadii la yiraahdo how did the man act siduu ninku u dhaqmay waxaynu oranaynaa the man acted ninku wuxuu dhaqmay well si fiican they are iyagu listen waxay dhageysanayaan ama waxay wax u dhageysanayaan carefully si taxaddar leh sidee wax u dhageysanayaan how sidee carefully si taxaddar marka arfeebiyada noocaasi ka jawaabo su'aasha how la yiraahdo waxa la yiraahdaa arfeeb of manner badan kana waxay daba dhacaan ficilka waxa kala in arfeeb of manner lagu gartaa hadii jeer ly baa u dambeysa ugu badan marmar mooyeen way nooc labaad in soo qaadan arfeebiyada waxa la yiraa arfeeb of place arfeeb of place these arfeebs arfeebiyada naasar waxay ka jawaabaan the question su'aasha where xagee kuwana meesha sheegaan waxay ka jawaabaan xaggee hadii lagu dhex xaggeen aan sheegaasi waxaas uu joogaa ama ka dhacay meesha iyagu inoo sheegaan imika tusaalahan kam kaale aan meet me oo ay ugula kulan here halkan marka weer xaggeen kugula kulmaa here halkan I could find him isaga waxaan ka heli karaa nowhere meel la kama heli karo I could find him nowhere meel la kama heli karo xaggeen ka heli karaa weer hadii la weydiiyo nowhere meelna come kali near halkani do halkani maada weer halkani maada near halkani do marka in arfeeb of place ba kaan la yiraahdo wuxuu sheegaa meesha uu sheegaa markaas location ama meesha nooca saddexaad inuu soo qaadano waxa la yiraahdaa arfeeb of frequency ba la yiraahdaa these arfeebs arfeebiyadani asar waxay ka jawaabaan the question su'aasha how often intee baad badanka how often intee baad badanka intee baad badanka waxaa samaysa tusaale ahaan our teacher macalinkaygu is always hadii jeer punctual waa present waa haadir mar walba u yimaada our teacher macalinkaygu is always hadii jeer punctual waa marka macalinku hadii jeer waa joogto u yimaada waa haadir mar walba how often intee macalinku yimaada
always mar walba marka intii uu iimanayay buu noo sheegay she has never talked weligeed ilamay hadal to me aniga again mar labaad she has never talked to me again mar labaad ilamay hadal imakana inteebay kula hadashaa haddii la yidhaha intee in leeg bay kula hadashaa never weligeedba I sometimes mararka qaarkood stay waxaan joogaa on bed sariirtan joogaa since afternoon ilaa iyo galabta intee in leeg buu sariirta joogaa sometimes mararka qaarkood bay noodhaan marka kuwa su-aasha noocaas ka jawaabay intee in leeg baad waxaa samaysaana waxaa la yidhaa adfeeb of frequency baa la dhahaa badanka waxaa ugu caansan saddexda adfeeb aynu soo sheegnay imaka adfeeb of manner adfeeb of valence iyo adfeeb of frequency saddexdaa adfeeb ayaa badanka ugu caansan way waxaa kaloo jira ka saddexaad aynu ka hadli doono waxaa la yidhaa adfeeb of duration baa la yidhaa ka afraad baan ujeeda inu ka hadli doono waxaa la yidhaa adfeeb of duration these adfeebs adfeebyadan asr waxay ka jawaabaan the question su-aasha how long intay leeg baad ama siniswen ilaa iyo xilimaad ama until what time ilaa waktigee baad nacam ilaa waktigee baad hawshaa ku jirtay adfeebyada noocaasa ka jawaaba ayaa la yidhaahdaa adfeeb of duration imika tusaale ahaan I have been there halkaas waxaan joogay for a year muddo sanada for taas marka waxay sheegaysaa specific time waqti cayiman bay sheegaysaa intii halkaa ad joogtay for a year sanad muddo hal sanaa waa dhacdaas hal sanaa markaas aad ku jirtay duration waa muddadii aad ku jirtay joogitaanka halkaas I have been there halkaa waxaan ahaa for a year muddo sanadaan ahaa She has been studying waxay baranaysay medicine caafimaadka waxay baranaysay since ilaa iyo 2008 markaa since taasina waxay noo sheegtay muddadii ay ku jirtay markaa barashada caafimaadka waxay baranaysay ilaa 2008 ilaa imika baranaysa weyaan she has been studying waxay baranaysay medicine caafimaadka since 2008 ilaa 2008 we did not stay maanu joogin long waqti dheer at the meeting kulanka waqti dheer maanu joogin long taasina waxay noo sheegtay muddadii markaa ee la joogay kulanka kuwa noocaasi ka hadla how long ama siniswen ilaa iyo xilimaad ama until what time ilaa waqtigeebaad kuwa ka hadlana waxaa la yidhaa adfeeb of duration way marka halkaa waxaynu ka hadalnay iminka afar nooc oo adfeeb baynu sheegnay adfeeb of manner adfeebka la yidhaa adfeeb of valence adfeebka la yidhaa adfeeb of frequency adfeebka la yidhaa iyo adfeeb of duration afartaan nooce adjectiveka waxaan ujeeda afartaan nooce adfeebskaynu ka hadalnay marka adfeebka isaga gaar ahaan waanu soo qeexnay waxaan rajeynaya casharkaasna in si fiican loo fahmay marka insha allah casharka maantana intaas baynu kusoo koobanaa wixii su-aaleed haysaan iyo wixii talaa iyo tusaaleana comment baynu ku bixin doonaa insha allah waxaan rajeynaya casharka inay dad badan si fiican ula socdaan laakiin haddii aadan waxba fahmin ama wax talo aad nagu soo kordhinayso ama wax tusaale ah comment baad nogaga tegi doontaa insha allah casharka maantana intaas baynu ku dayn doonaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu